بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا دابا تبي سلامة تبي كسر عاد جوكا جوكا فور ارمي هنا شنو مو خال اسم واو مو خالك الكهر انت بجدي مشان عاد جوكا اضلو مشان راح لي هذا بافيليون صراحة تلعب بقد بنتان عن ووالي خانا مربض الفيديو واقصد دوي طول بقد بلح لاتي قد انا قطي هذه بناك نقطها وادلو بلح جري عن واعي ماد وفكيرنا جوكا عندي الدين هاي واستان هذا اركيسان عدلبان واي birahan oo jeedinaad arkeysiin aad ka hor khadarkayo video ugu duu fadhiyay markaas waxa aad meel aad u jaam badan saxmad badan laakiin aad ma jirto sida tii qabtiba ma ku ku aafima wadadan hata waxa aad meel aad u jaam badan hada qof la socdo iyo aniga hada dhaxmari rabo weligeey ma arkin wadadaano saan codlo wa inta waxa aad jirtaa meel aad u mashquul badan haa wad dadka tii aadeen intee ka baxeen maalka mid ah maalada soo gala codda gudihiisa xataa wax joogo socdo male kaliya socod miraa cisin ma ishtarax leh joo security bis wax kaloo joogo ma jirto yaani gaad dhax socda hello noqo shubi okay marka meesha la saar waayo moolkan mar badan waa soo galay iyadoo jaam ay tahay ciidlo wax joogo male ana socdo iyo idinkoo idha socdo no customer only me no customer no anything corona only meeshaan hadda amru weyn waxay ahayd meel aad u mashquul badan oo jaam socotaa haddana cidladana ujeedin waaye makhaayadaha dukaamada badankood waa la xore makhaayada horta waxaa laga mamnuucay in cunto lagu cuno cuntooyinka waxaa la dhahay takeaway yacni la qaato xaafiliina ku cunaa meeshaan hadda ujeedina maalin walba 100 sabra lagu gali jiray kumaan kun sabra ka dhici jirtay haddana xaalkeeda sidaan waaye adiga kaale hadda ana halkan ugu sabra traffic light kana taaganahay saasay ahaan jirtay kaliya taagan hadda waa ome saas soo sig bii yahay oo waasil ma macaagan ma furin afkan ma furin saaku xala marka waa bii yaabe be bidig tan qabana sug bidax la maya bismillaah marka xaaladda sidana daacadka ah aad waxa joogaa bugdbitaan waa baxa insha Allah waxa isku dayanaan aad oo KLCC waa meelaha iidana ugu jamka badan waa soo fiirnaa waa soo indheena qaabkeena soo arkaa graaban dalbaday waa baxa waxaan aadaa KLCC waan imaaday KLCC hadii aan soo dahraal noqo meeshaano cidlusaan u ah weligeega ma arkin haday noqoto haween haday noqoto maalin laakiin cidlo ma ahan ani iyo idinka joogna meeshaan waxa isdhahaysaan yacni armeen muxuu kaliis u soo baxay magaalada hadii la xareeyay muxuu ma aragtay yacni cudurkan waxaan u socdo ugu taxadir waaye alxamdulillah taxadirkayga iyo dadaalkayga iyo meelahaan tartaabanayo waa ka taxaduraya insha allah waxaa dhammaan muslimiinta u rajaynaya in maaragtay cudurkan uu masiibadiis ilaahay gaar mariyo meelahaan dhan wal fariisan jiray wax socdo ama fadhiyo hadda ma lahan saanay cudlow tahay gudaha KLCC gudahan soo galay gudahan xaalkeeda saan waa wax shubi sameynayo ma leh dukaan furan ma leh KLCC dhexdeeda banaankan sidaan waayo qaybta dambe dhinacaan adoorteeda waxaa jirta meel gardena oo lagu aalmin deeyo lagu orordo galabtii casiri wax loo imaado waa cudlo
madama kaliya ah mil wareegsan xisi wareegsi dar rutin haadaha ila wa ogaada ma dhihin ogahay sababta ma u dhihin waxay tahay bishii ay tahay ay tahay laakiin madiku bedelnaa tartiibkiina yaani waad in xawojinaa meesha aanu joojina biswaay yes ad madama meesha aanu cudlan tahay youtube kana u cudlanan idinka ee markasta jooga okay youtube wanka soo xasustaa hatta youtube ka waxa sameeyaan digniin ka dhana cudurkan cuz yaani waxa digniin u direen dadka isticmaala youtube ka haddii ay dhacdo qof inaad aragtid cudurkan qabo yaani sida adigoo video ka soo duu dhahay qofkan cudurkan uu qabaa iyo waxyaabo noocaan uu qabaa amal inaa soo bus gareysid meesha waxyaabaha oo lama mamnuuc ah haday kamid tahay digniintaas yaani waa sawiran ka soo qaadi doonaa screenshot marka guriga tago insha Allah ama hadda halkan ka fiiri kor waa ka yaa tusaale ahaan video haddaa aragtid ameel ka soo degsatid oo laga sheekeynaa qof cudurkaas qabo haddaa dhaad qofkan cudurkan uu qabaa kan uu qabaa taa talaan haddaa u qortaa gelisid oo qofkan wejigiisa uu waadax yahay uu muuqdo waxaa noqonaysaa yacni ataaga noqonaysaa soo waxyaabaasoo kale ka digtoonaada dadka youtuberada soomaalida sheegaan haddii ay noqotana inaad isticmaali doontid qofka cudurkaas lagu sheegay qaba ayaad aragtid wejigiisa yacni ha muujinina yeah yacni yuu noqonayn wejigiisa weji muuqda marka taasna insha Allah sameynina basaskan weligood saan u taagnaanin mar walba jaamac ayaa jiran basaskan free lagu raacaa maanta wax raacuyib ma lahanbo marka waad maac salaameynaa qof la socon ma jirto kaamirada u dhiibi lahaa laakiin dhulka dhigi doonaa insha Allah yeah technique yes inta adiga maac salaameynaa soo dhawaada codkay maqlaysi maho okay ba soo dhawaada dhulka fariiste wajigana waa fure si kisa toog madada shaqo qabta dadka arjada qaraafta jira farada dana marada soo dhawaada bal aan muqalkaan muqalka xiga insha Allah وقت جاجا كفاية دي سو هاهاهاها